meelaha qaar waxaa ku soo waran inay dhaheen waxaan rabnaa caano qoriga akayga fogu dhisamanka qaata oo ma aragtay dadka deegaankana micnaha qof walba reer baadiye waxaa gaartay in ceelasha laga gubay markaasa ma aragtay wixii lagu samayn karo meesha lagu arkay meel lagu dila ee noqotay marka nimanka jab aada u xoogan oo aada u cajiib ahaa kasoo gaaray kulanto wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelan doono xildhibaan maxamed cabduqaadir maxamed oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya deegaan doorashadiisa waa hirshabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan gobolkaas wuxuu kow ka yahay gobollada soomaaliya ku yaalla oo hadda uu ka socoyo kacdoonka dadweyne ee al-shabaabka dhanka ah waana meesha ugu horreysa ayaa la odhan karaa magaalooyin badan waxaa ka dhacaya dagaal dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xildhibaanka isaga iyo xubno kaleba goobjoog ayay ahaayeen waxay tageen furmaha dagaalka hadda muqdisho ayuu ku sugan yahay mudan soo dhow hiiraan maxaa kusoo aragtay aada iyo aad umaadsan tahay waa oo ku dhowahay adiga iyo bahda barnaamijkan waa idinkaga mahad celinaya haddii aan wax yarkaa tafaasiilkaasi xaaladda aan kusoo aragnay gobolka hiiraan xaqiiqdii waxaan inta ka baxnay 11-kii bisha 8-daad 2022-ka safarkan ujeedadiisa waxay ahayd dagaalo qaraar oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo al-shabaab dagaalkaas marka hore wuxuu ka bilowday sida ogtahay muddo 10 iyo dhowr sano ah shabaab waxay ummadda soomaaliyeed ku hayaan cunuqabateyn dhan walba ah deegaanada ay joogaan shabaabku wax horumar ah iyo wax waxbarasho iyo wax nool ah kama jirto waxay ugu sii dareen dadka inay sii baadaan xoolahooda ay dhacaan wax walba oo mataqaanaa xumaan ahna ay dadka ku sameeyaan dadkaas marka reer hiiraan oo anaka aan kasoo jeedno waxa dhacday magaalooyinka dhan awalay waxay sameeyeen degmada jallaqsi ay go-doon geliyeen buluburti ay geliyeen go-doon maxaasay geliyeen mataban iyo beledweyne oo keliya ahayd halka meel isku furanta ayaa mataqaana haddana ay go-aansadeen inay kala jaraan aakhirna wax lagu maamahmaan mukulaash haddii qol lagu xiro albaabkana laga istaagay aakhir waxay damcaysaa inay isdifaacdo dadka markay arkeen inay nimanka maalin walba maalinta ka dambaysa xumaan mid ay sameynayan mid laba jibaarkooda ay sii sameynayaan ayay go-aansadeen dadka inay iska dhacshaan dagaalkaas ayaa bilowday dadkaa kacay iyadoo wax dowlad ah aysan markaas bilow aysan gurma siinin dadkaa qoryahooda qaatay risaasta waxay ku gateen xoolahooda ariga ay leeyihiin iyo geela ay leeyihiin ay qaateen waxay geeyeen suuqa suuqa markay geeyeen waxay kusoo bedesheen risaasta waxay iskaga dhacsheen al-shabaab taas waxay sababtay marka in dadkii deegaanka ay kacdoon xoogan oo xoogan oo xoogan oo xoogan oo xoogan ay mataqaanaa ay galaan meesha waxaa ka dhacay dagaalo qaraar dagaalkaas wuxuu ka bilowday bilowgiisa horan degmada mataban ee gobolka hiiraan meel la yihaahdo bacda ayuu ka bilowday bacda markuu ka bilowday waxaa loogu sii gudbay meel la yihaahdo coomaad ciidankii bacda laba qeybood iska kala qeyb qeybna wuxuu aaday dhanka cadduunka qeybna laamiga ayuu kusoo laabtay saas ayaa deegaanadaas loogu xoreeyey annaka markaa tageyna waxaa tagnay iyadoo deegaanka hees degmada mataban hoostaga ay ciidanka iyo maamulka gobolkiiba ay joogaan xaqiiqdii dagaalkaas waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolkiina cali jeet cismaan oo la-aantiisa haddaysan dagaalkaas uusan asaga hormuud u ahaan lahayn maanta guulaha waaweyn oo aada arkaysa ilaa ra-iisal wasaarehii jamhuuriyadda federaalka ilaa madaxweynihii jamhuuriyadda uu mataqaana u mahad celinaya dadkii deegaanka haddii uusan cali jeeta ahaan lahayn ma isan dhici lahayn ninka ragga waa in loo qiraa guushiisa cali jeeta waxaan ognahay bilowgii marka uu bacda uu tagay wuxuu dhexmaray dowladda aan deriska nahay ethoobiya ayuu dhexmaray si uu bacda u tago oo mataban u tago halkaas ayuu kasoo bilowday maanta ilaah wuxuu qadaray inuu cali jeeta mataban kasoo baxa ceel hela oo noorfanax oo beledweyne koonfurteeda ah inuu kasoo galay magaalada beledweyne oo xurna ay tahay maanta laga baqeen oo wasiirka gaashaandhigga taliya xoogga madaxdii oo idil maanta ay ku damaashadeen oo xilli habeen ay marayaan marka goorma weeye xilligii al-shabaab ceelasha gubayaan oo guryihii dadka gubayaan ma markay dowladdu tagtay kadibba mase intaanay dowladdu ka horay ahayd markay dadka arkeen inay shabaab dadkan ay fikirkooda kasoo horjeedaan ee qoryihii ay soo qaateen dadkay waceen waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad naskay dhiibtaan oo aada amarkeena qaadataan oo aada dadka macawiisleyda ah oo idinka jiro dhanka dowladda aada keentaan haddii aada keeni waysaan taleefoonadan waa laydinka xiraya isgaarsiin la-aan ayaad noqonaysaan ceelashan waa laydinka qarxinayaa guryihiina waa la gubayaa dadka ayaa farin loo diray dadkiina marka waa dad kacdoone wax alli waxaad rabtaan xumaan nooma yara dhibaata wax alli waxaad samayn kartaan samee kadib waxay sameyen horta ceelasha inay degaan bilowga hore waxay ku ay dhaheen ceelka markay shabaabku qabsadeen waxay dhaheen reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel biyo sooma dhaansan karaan
هبل إيه هبل إيه هبل الميسي حولي صامت عن سانكران تاعي وكوب بلابن مركز لبعض مركز أركان دسكو إدل إن إسكو مديهين أو قف قف أي كرهن أوسنجرين هذا أنا واحد بلابن إني إزجارسين تجران علاش واحد كورس إزجارسين تا إزجارسين تا محيالي ديجان كسلقام استعمال وحش لصامالة إيه في بلاس كلاج استعمالا إيه في بلاس كسلق استعمالا إيه واحد جو أنصي إني عن قفتين أي جران دسك مركز حيوان قفك محاز جوجي قفك تهدان جوجي قفك دولكاس جوجي بل واحد مدل بل إيه برة واحد علاقات لقمة إني نولين إني دنت واحد واحد ورك هاي مجرن هو إزجارسينا هير مركز دم فرينت واحد إسكو جارسيني إنه قفك أهل كيس أوتاج شان ساعة لح ساعة ماله كوس عنا ساعة أنتينه وكهله وصافه له كدي وضدك ويرى ومتقن والعافية القباساتي ساسي حال إيه ضدك واحد واحد كوك لجذنين خوفك إنه بوق وغات خوفك الدكان كوا لتجي واحد لي إيه في بلس ما يسق العكاش وكوسينا ما هاي كل واحد أبعنا إنه بوق كوسي قرت مركي أنتينا له اللي كدي با دينت هذا كوسين دهنا ساسي ضدك هذا نولش ذي كوسي ساعته أنتينا مركي جرين هذانا إيه أركان ضدك نولش ذي إني عاد أصعد ضدك الدكان واحد بلابن إني هبين بمال أي متقنا ay weeran xirooyinkoodu ku dhufo ka dhaq lagu sameeyay ee caqabadaas dhan marka la sameeyay kadib waxa la sameeyay hadana kadib ceelashi gubeen marka deegaanka wuxuu ku soo dhacay waa antenna la'aan waa ceel la'aan oo biil la'aan ah iyo colaad uu joogto oo hal doorkooda la hoogsanay iyo dadkii deegaanka u bareeray inay dagaalkaas ay toos u wajahaan waa markaas markay shabaab markay go'aanada qaadanay waa markay go'aamada qaadanay markaas waa maxsanta marka dul baaxad intee leeg ama deegaano intee leeg ayuu gaaray qasaaraha shabaab ee ahayna dadku ceelasha laga gubo guriyaha laga gubo ma dul weyn baa mise waa magaalooyin kooban wallahi xaqiiqdii marka aan asas ay baxsiga macna markaan taqriiban aan niraado ku dhawaa 300 km oo isku weer ah ayaa dhibaatadu ay gaartay biilaantuna ay gaartay colaaduna ay gaartay oo 300 km oo isku weer ah macnaha marka laga hadlay baladweyne iyo maxaas iyo tabaan saddexas degmo dhaxdooda nolosha dadkii ku noolaayeen biyo idil ma isan jir waxa la wabi u dhawaayeen ma jira adduunka fog oo ahay ceelasha laga qodo xitaa waa ceelal aad u fog oo dhulka aad loogu qodo riiga qodo ceel marka waa dhul biyihiisu marka horeba adka in la helo marka waa 350 lagu qiyaasi karo kilometar isku weer ah haddii dawladdu ku soo biirtay dagaalkii oo al-shabaabkii hadda dagaal wada jir lagu qaaday oo dadkii deegaanka ee dawladda garab yihiin ma lagu guuleystay in laga saaro dhulkii ay dhibaatooyinka ku hayeen mise wali way joogaan alxamdulillah horta arrinta markii dadka bilaabeen anaka dagaalka ee shabaab ku bilaabeen anaka xilibanada iyo siyaasiinta deegaanada ka soo jeed waxay bilaabeen ceeldan oo dawladdu ku eelaaminay inay culays ku saareen dadkaas in loo gurmado dawladdu go'aan ay qaadatay dadkaas in loo gurmado maadaama dad iyaga oo bilow u ah inay wax iska dhacshaan ee kadib ciidamadii kala geedisana xooga dalka kuwi booliska wixii dhana ka qayb galay dagaalka wax lagu guuleystay dhamaan aag dhibaatooyinka uu shaqo ku hayay in laga saaro waxa xusid mudan maanta hiiraan bari dhanka bariga hiiraanka shabaabka maanta boqolkii wuxuu ku soo haray wax 15 ka yar 85 ama 90 maanta waa lagu xiray cadu shabaab oo maanta meel fadhiya hal iyo laba dhuumana waa gooni laakiin maanta gaariga baladweyne ka soo baxay meesha warbootay kara gaariga baladweyne ka soo baxay buluurta soo galay ma fahmiso wax oo culays ah hadda kama jirin oo wabiga inta ka soo wada mareen iyo qaar galgaduud oo aaday iyo qaar shabeelada dhex soo gal ayay noqdeen oo waa lagu guuleystay dagaalka qasaare aad u xoogan uu ka soo gaaray waa xaqiiqda dadka deegaanka shabaabku marka uu soo jabo waxyaalo cajiib ku xakamay ciidanka dawladda iyo markay teedan isku farasaareen ay fagaaray dagaal ku soo jaban iyagoo habaq ah 2-3-4 u kala socda dadka deegaanka ka hor imaanay qoryaha laga dhiganay marka iyagii dadkii deegaanka aad u kala fogaadeen marka waxaan aaminsanahay maanta hiiraan bari in 185 ay xorta dadkii ku noolaa hiiraan ah shabaab hubkii ka qaadanay dadkii shacabiga ah oo caadiga ninka geel la jiro shabaab oo arkay hal iyo laba oo qori wadato kadib uu qori ma taqaana oo inuu la soo baxo ilaa qoryaha dhiga qaarkood waxaan aragnay oo xaqiiq ah in qori BKM oo la dhowr ah ilaa qoryaha akiga ay inay qaadi waayeen shabaab ay wixii geliye aqal nin reer guuray uu ka guuray wuxuu maaga markii ilmihii iyo wixii rartay wuxuu maaga aqalka u soo laabo iyakana aqalkii ay wixii hoos geliyeen qoriyihii markii ninkii markuu labaad soo laabtay uu maaga inuu qaato guriga intii ka haray oo wuxuu hoos ugu tagay qoriyihii BKM oo ilaa 5 ah iyo akiga fara badan oo meesha ku jiro macnaheedu sida qoriyaha u daadiyeen kaliya meelaha qaar waxa ku soo waran inay dhahaan
waxaan rabnaa caano ee qoriga aakeyga fogu dhismanka qaat oo ma aragtay dadka deegaankana micnaha qof walba reer baadiye waxaa gaartay in ceelasha laga gubay markaasaa ma aragtay wixii lagu samayn karo meesha lagu arkay meel lagu dilaa ee noqotay marka nimanka jab aad u xoogan oo aad u cajiib ahaa kasoo gaaray ma oran karnaa hadda marka shabaabkii dhulkaas joogay oo dhan waa carar ama way baxsadeen dhulkaas hadda waa nabad mise weli way dhici kartaa inay shabaab soo laabtaan dareenka walaal xuseen oo nimanka argagixisada aad u hagar badan yihiin waa niman manaxyaal ah waa niman mataqaanaa mar walba dhanka xumaatada waxaa ka eega waa niman aan bataataba dhimashadu mataqaanaa awl waagi wax hore waxa la dhihi jiray shabaab dhimashadu kama baqan lakaad waxaa ogaan inay shabaabku dhimashadu ka baqaan laakiin wax walba aa ka soo roobo oo xumaan ah dhulku maanta waa xor laakiin waxaan aaminsannahay inay haddana samayn doonaan abaabul xoogaha hadda aan ahayn waxa waa inay gobollada fofog maadaama meel kale furan kale dagaal hadda ugu furnaan inay soo daabuli hayaan ciidan ay leeyihiin mataqaanaa annaka iyo reerkaana soo kala baxeyno iyo xoogaha aan ahayn waxa waa hadda inay masaajidihii ay amreen in loo duceeyo mataqaanaa iyaka loo duceeyo oo maadaama culays badan uu soo wajahay xogta kaloo ahayn waxa waa inay dhaheen haddii qabiilkan dagaalka nagal dhexeeyo aan bakre jibi wayno micnaha aan iyakii annaka aan dagaalka uga adkaagon qabiil walba soomaaliya na haweysanayo saasay marka hadda waxay bilaabayaan inay culays fara badan saaraan ay ciidan badan daabulaan laakiin idinka ilaahi waa laga guulaysanaya marka dagaalka hadda socdo oo hiiraan ka socdo ma ahan dagaal reer hiiraan ay u dhan yihiin oo al-shabaab lagula dagaalamayo ee waa beel hiiraan degta iyo al-shabaab iyo ciidankii dowladdu garabka xaqiiqdii hadda hiiraan dagaalka ka socdo waqti xaadirkan dhulkan cadduunka oo ama hiiraan bari oo idil dagaalka ka socdo dagaal waxa waaye bilowgiisa horen wuxuu ka bilowday reer xawaadle la yihaahdo oo shabaabku dhibaato weyn u gaarsiiyeen qabiilada soomaaliya dhibaato shabaabka wada gaarsiiyeen laakiin qabiilkan xawaadlaha waxay gaarsiiyeen dhibaato u gooni ayay gaarsiiyeen xuseeno waxaad xasuusataa taariikhda dib haddaan u celin hal maalina shabaab 75 ruux oo in dadka indhaha u ahay reerkan ay waxay ku dileen magaalada beledweyne qarax cumar xaanshi faarax laqeyo dadkaasoo idil nabadoona haddii ahaan lahay saraakiil 75 ma jirin guri beledweyne oo aan maalintaas laga oynin guri beledweyne ku yaal oo maalintaas geerida aysan dhidhimin kumuusan jirin kasoo gudub haddana qaraxyo fara badan oo saasoo kale marka la geystan waxaa kaloo xasuusataa haldooradii ay magaalada ku wada dhex dilan mida basoolad ku dilaan iyo mida gaari ku xiraan intaas iyagoo dhibaatadaas ay tahay laamiga soomaaliya dhex mara waddada dheer ee xamar ka baxda oo ilaa hargeysa tagto dhulka soomaaliya meesha keliya ay ka xiran tahay oo dhulka qabiilkaas uu dega keliya hadda markaad rabto beedhabo inaad aadid laamiguu ka furano baabuurta ganacsiga shacbiga way maraan dowladda keliyaa mari karin markaad rabto inaad kismaayo aadid laamiguu furano jili baa la dhex mara wax dhan waa la dhex maraa laakiin marka hadda rabti laamiga inaad marti fiido markaa joogto laamiga uu ka go-an yahay uma gudbi karta waa colaad gooni ahaa marka laamiga bariga hiiraha maraya xaqiiqdii darad markaan tagnay anigu marfan xaa tagay ciidanka colka oo guddoomaha hogaamiyaan ku jira ilaahan ku dhaartay laamiga weynaay oo dowladda dhistay waxaad leedahay meeshan goorma laamig miya geediyaha saas ugu baxay inta ay shabaab joogeen way ka baqashay marka reerkaana waxay ula dagaaleen si gooni ah sababta dagaalkaas keena waxa waaye reerka ku yara madaxda awaamirtooda inay si toos u qaataan marka taasaa sabab u ah in shabaab iyo reerkan dagaalka gooni dagaalkaas bariga hiiraan ka socda cid kale ku jirto mal dowladda usoo gurmatay dowladina waa dowladda cid walbaa ku jirta oo sargaa